gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa sheegay in 20ka bisha koowaad ee sanadka 2022 carwada sagaalada ee Soomaaliland lagu qaban doono magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer waxana uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. As-salaatu was salaamu ala ashrafil mursaliin. Maanta oo bisha December ay tahay koow waxaanu xarunta rugta ganacsiga ee Soomaaliland kaga dhawaaqayaa in carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qabsan jirtay rugta ganacsigu mas-uul uga ahayd laguna qaban jiray intoodii hore 8 daba magaalada Hargeysa oo caasimadda ah inaanu carwada sagaalaad ku qaban doono gobolka Togdheer magaalada madaxdiisa Burco bisha November 20-keeda bisha January 20-keeda 2021-ka maalintaas ay tahay bisha January 20-keeda sanadka 2021 carwadii sagaalaad ee qaranka ee Soomaaliland waxa lagu qabanayaa magaalada Burco ee ah magaalada madaxda gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed dhammaan ganacsatada Soomaaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu ku wargelinaynaa inay si mug leh uga soo qayb galaan iyada oo faa'iidada ay leedahay rugta carwadu ay tahay in la isdhexgalo ganacsatadu isbarato midiba wuxuu hayo iyo wuxuu iibiyo ama waxa uu keeno ama wax soo saarkii warshaddu noocay tahay ay uga hesho suuq had iyo goor la iskuna laguna kala faa'iideysto dadweynuhuna uu ka helo maalinta wixii uu doonayo oo meel ugu urursan kollaybana ay helaan saxiiro macquula oo wax lagaga iibiyo. Sidaa darteed muhiimadda ay carwadu leedahay waddankana u leedahay waxa weeye in bulshadu isdhexgasho oo isu timaado. Ganacsatooyinka kale ee magaalooyinka kale ugu baaqaynaa gobollada dalka oo dhan sida Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Laascaanood iyo Ceregaabo inay ka soo qayb galaan carwadaas sagaalaad ee ka dhici doonta Burco bisha January 20-keeda sanadka 2021 waa fursad u furan inay tagaan oo ay ka qayb galaan oo aanu ku boorinayno inay markii u horreysay mar hadday tahay Burco la dhiirigeliyo oo gacan laga siiyo oo lasugu tago. Maalintaas ayay noo ballana inaan isugu wada nimaadno bisha January 2021 dadweynaha reer Burcana waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan oo runtii tijaabadaas maanta laga qaadaya ay tahay inaan ugu celcelinno ama ay taa ku ekaato ayaanu iyadana ka sugaynaa. Natiijadeeda waa lagu eegayaa Burcana sidaas ha u ogaato inay u diyaar garowdo oo kaga qayb gasho annaguna insha allahu waxa la wixii fududayn iyo hawl xukuumadda iyo rugta ganacsigu waa u diyaar wasaaraddii ganacsigana waa la socodsiinay sidaas aynu ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.